marka hore anigoo ku hadlaya magaca dawladda federaalka waa idin salaamay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ugu horreyntii waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer jubbaland way ku mahadsan yihiin soo dhoweynta diiran oo aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo waftigayga soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha aad soo dhoweyseen waxay la macno tahay idinkuu soo dhoweeyey madaxweynaha salaantii uu igu soo kiin dhiibana iga guddooma halkan ma ahan dowlad kale ama dal kale halkan waxaa jooga shacabkii soomaaliyeed oo leh qabiil walba oo soomaaliyeed oo ay isu keentay soomaalinimo halkan waxaa yimid ra-iisul wasaarihiinnii iyo wasiiradiinnii iyo taliyaashiinnii oo ah idinka adeegayaashiinnii waxaa idin yimid dad idinka idin shaqeeya oo shaqaale idin ah waxaan rabaa markaa fikirka ah in loo arko in martii idiin timid inaad u aragtaan inay idiin yimideen dadkii dowladdiinna idinka idinku matalayay xaqna aad u leedihiin inay idiin yimaadaan inaad la xisaabtantaan aad xaq u leedihiin intii aan joognay halkan waxaa noo suurto gashay inaan aniga iyo madaxweynuhu yeelanno wadahadal dheer aniga iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo isaga aniga isaga iyo taliyaasha ciidamada ila socday aniga isaga iyo qayb ka tirsan golihiisa wasiirada iyo golahayga wasiirada waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah waxaa kale ii suurto gashay inaan arko salaadiinta ganacsatada dhallinyarada soomaaliyeed ee reer jubbaland iyo madaxda reer jubbaland iyo dad kaloo badan oo ka mida bulshada sida uu sheegay ugaaskii halkan soo istaagay waa isu ugaasaynay waana dardaarannay dardaarankiina waa sidaa sida uu sheegay madaxweyne axmed ama aad ka dareenteen hadalkiisa malaha hore waa u taqaaneene waa dareenteen inay wax hagaageen sida uu sheegay inta dhimanna waa dhammaystiraynaa xamarna wuu noogu imaan doonaa laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego markii hore oo aan imid Kismaayo iyo markii haddaba aniga iyo waftigayga waxaa naloo soo dhoweeyey si diiran waxaana rabaa inaan idiin sheego mar walba oo ay jirto mugdi ama dadka soomaaliyeed ay dareemaan waxaa jira kala aragti duwanaasho meel walba oo aan tago soomaalinimadu way ka xoog badan tahay taasi waxay astaan u tahay rajada u muuqata ummadda soomaaliyeed sababta aad u aragtaan mararka qaarkood in la isweydiinayo su-aalo waaweyn sababta aad u aragtaan in la xisaabtamayo sababta aad u aragtaan in cid walba oo soomaaliyeed sidii gabadhii halkaas ka hadlaysa ay rabto in codkeeda la maqlo waxa ay tahay waxaa soo adkaanaysa dowladnimada waxaa kor soo kacaaya fahamka soomaalinimada in laysqabqabsado waa qayb ka mida dowladnimada sababtoo ah isbeddelka isqabqabsiga waa in la kala tago si marka dowladnimadeenna ay u xoogaysato waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo xariga ama xarkaha dadka isku haya kuwaasi waa maxay waa inuu jiraa nidaam degsan oo caddaynaya waa maxay dastuurka aan rabnay inaan yeelanno mustaqbalka waa maxay awood qaybsiga ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waa maxay khayraad qaybsiga ka dhexeeya waa maxay shaqooyinka ay kala leeyihiin waa maxay sharciga mustaqbalka doorashooyinka dalka xadidi doon waa maxay maqaamyada ay kala la yeelanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka sidee baa dunida loola dhaqmayaa
siyaasad noocee ah ayaan rabnaa inaan ku shaqeyno boqolka sano soo socota? Su'aalahaas waaweyn ayaan hortaagan. Su'aalahaas waaweyn waxay kalifayaan marka mararka qaarkood inay khasab tahay in la xisaabtamo. Waxaa kale kalifayaan si dhalinyarada halkan joogta oo shacabka Soomaaliyeed ugu badan ay wax nooga dhaxlaan inaan wax meel ugu qorno. Inteenna waaweyn oo hadda madaxweyne Axmed sheegay uu lahaa waxaa sii dhammaanaysa intii khibradda u laheyd dowladnimada. Waxaa nagu waajib ah marka inaan intaas dhammaystirno. Dhallinyarada aan la kulmay ama ganacsatadii aan la kulmay ama salaadiintii aan la kulmay ama madaxdii aan la kulmay ama ciidanka aan la kulmay, cid walba oo aan la kulmay, dareenka ay qabto waxay tahay inay ka welwelsan tahay Soomaaliya dariiqay ku socotaa xaggee bay tegaysaa 10 ama 20 sano soo socota. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida idinku aad ugu baraarugsan tihiin in daawada keliya ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, in daawada keliya ee xalka lagu gaari karo ay tahay inaan kulligoon oogno Soomaalinimada. Taas ayaan ku shaqaynaynaa. Waxaana rabnaa inaan hortiina ka ballan qaadno midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo muqaddas inay tahay, inay qalbigeena ku taalo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland inaad ogaataan maanta xaaladda dalku uu marayo. Dhaqaalihii dalkana wuu soo hagaagayaa, ciidamadiinnina diba habeen ayaa ku socota oo dib u dhis ayaa ku socda oo taliyaha idiin sheegi doonaa ila socda. Arrimihiinna bulshada iyo adeeg abuuridina waxaa ku socda shaqo. Waxaa halkaas marka ka muuqata ama xiriir dibadeed ama mid gudeed ha ahaado horumarka aan hadda ku tallaabsanay inaan u baahannahay kulligeen inaan wada fahmno. Ugu dambeyntiina wixii isku keen hayn lahay aan adkayno. Waxaan rabaa mar labaad inaan idiin mahadceliyo, idinkuna dhiirigeliyo halkan safarkii aan ku nimid inuu ahaa safar miro dhal ah. Dardaarankii gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, salaadiinta Soomaaliyeed iyo madaxda reer Jubbaland inaan sii qaadi doono madaxweynaha isagoo idinka idinka wakiila iyo annaguna inaan sii wada shaqayn doono sida uu sheegana mar dhow isaga iyo madaxweyneheena inay sarki doonaan waa maasi.